كلهم وراكسن خيارتنا داوون السايد الكيمبا ميلكستوا تشوكتان داوودي الكشور وهذا مركلة يو برنامج كنا نظار الشو داوودي البرنامج كان وحين كوسو قد بنا معلومات كلا دون أو كوسابسن وحيابها دون إذا أي نكون الله يكوسو كرنا داوودي البرنامج كنا وحنو إذا كوجو فاقد دونا قرحيوينا أكن عي ماتي مقالة إسطنبول ودن كتركيا sida uu qaraxa u dhacay sida dadku ay waxyeelada uga soo gaartay iyo xaaladda hadda magaalada Istanbul gaar ahaan fagaaraha loo yaqaan taqsiim sida uu yahay hadaba warbixin faahfaahsan oo aanu ka soo xignay qaybaha kala duwan ee warbaahinta Turkiga kuwa caalamka waxa ay ka qorayaan ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamijyadeena soo gudbintooda waxa naga saacida shirkadda xawaaladda ee ilaado safari rimid xarunteedu waa UK adeegyaduna waa online saddexda lacagood ee ugu horeysa waa lacag la'aan fadlan booqo bogooda www.safaririmid.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya Soomaaliya Uganda Djibouti Ethiopia Sudan South Sudan Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online waa tahay daawadayaal waxaynu guda galeynaa barnaamijkeena si toos ah waxa saaran meel walba niiska ka soo dhacay wadanka Turkiga waxa la leeyahay tirada dadka dhintay qarax inuu ka dhacay fagaaraha taqsiim ilaa hadda marka tafaasiisha wali ma soo saarin hay'adaha ammaanka ee wadanka Turkiga laakiin waxay leeyihiin qaraxan waxa uu ka dhacay fagaaraha liraado taqsiim ee wadada liraado shaaricul istiqlaal ayuu ka dhacay marka aan idin tuso sawirada ugu horeeya ee laga qaaday goobta sida arkaysaan sawiradaas kala duwan ayaa laga soo qaadaya goobta uu qaraxu ka dhacay waa kaas ciidamada ammaanka ayaa iyaguna isla markiiba goobta yimid waxay xireen aagii qaraxa uu ka dhacay oo dhan dadka eeriyada jooga waxay ku qasbeen inay eeriyada ka baxaan oo ay ka durkaan waxaa sidoo kale ciidamada la socda ciidamo gaar ah oo waxyaabaha qarxa iyagu markaasi kala furfura haddii meesha qaraxyo kale ay yaalaan waxaa sidoo kale goobta tegay kooxaha gurmadka degdega ah waaye wararkii ugu horreeyay marka Istanbul qaraxa ka dhacay waxaa la leeyahay 11 qof ayaa dhimatay tiro badanna way ku dhaawacmeen meesha la sheegayo waa meel zaxmad ah waa meel dadka lugta ay ku badan yihiin waa faras magaalihii magaalada waa meesha dalxiisayaasha iyo dadka booqda Istanbul ay tagaan Istanbul qofka hadduu dalxiis u tago meelaha ugu horreeya uu qofku jecel yahay inuu booqday ka mid tahay taqsiim haddaba marka qaraxan weli tafaasiishiisii lama hayo laakiin ciidamadu waxay ku guda jiraan baaritaanka waaya goobta marka qaraxu ka dhacay maxaa ku yaala marka laga soo tago dalxiisayaasha iyo dukaamada waaweyn iyo maxaa ku yaala goobta goobta marka waxaa ku yaala qunsuliyadda Ingiriiska waxaa ku taala qunsuliyadda wadanka Ruushka waxaa ku taala qunsuliyadda Greek waxaa ku taala qunsuliyadda Sweden iyo xafiisyo kale oo muhiim ah ayay u dhow yihiin meesha qaraxu ka dhacay ku yaalaan marka baaritaan badan baa hadda la wadaa kow waxay yidhaahdeen hay-adaha ammaanku waxaan baaraynaa qaraxa waxyaabaha uu ka dhashay horta meesha uu ka yimid meeshan waa la is yaqaanaa qaraxa birahan iyo waxa kan iyo meeshay ka yimaadeen in marka hore la helo kadib raadadkii la raaco boliisku waxay leeyihiin waxaan ogeyn in weeraro nalagu soo qaadi doono muxuu ahaa shaki badan bay qabeen maadaama Turkigu cadow fara badan leeyahay kurdiyiinta iyagu Ciraaq iyo meelaha jooga waa u cadow
إيران لفتر كده واو عدو سوريين تا بشار الأسد يكون حديث الشيعة هذا واو عدو غريق واو عدو وحصل نت مرك درس ليه مرك هذا تركدو يسوي العليان هنا هانتي أمني جود يوحد مرك قرح يوجد بي إسطنبول كدعه وحور عيا اللي هاي اللي بكون تضبي طبعك يسقون عدد فربنا أقول أنت لكن هذا ور هذا صور عي وحليه هاي مسؤول سرق وكتر سن مامور كم مجال هذا إسطنبول وحوش شيء قرحة إن يكون إنتين أفرقف صدق يسديد كلنا أي كده وعمان سيدا هادا لصو ساري شاشادا تلفزيون كا الجزيرة يو تلفزيون كا بي بي سي لابدا بوي شيغي يو حلي مسؤول ساري او كاترسن مامول كا مغالا دا استنبول وحو شيغي افرقو في نيدي متي باريتان هاوشاس اي سعوتو ويا مركا قراحا غورمو دعا قراحا وحو دعا افرتي غالب نمو يلاباتان دقيقو مركا احي ساعدا مغالا دا استنبول مركا ساعدا استنبول يا ساعدا مقدشان او اسكوميت ساعدها كله وضمها كله وكله دوي لكن ساعدوه واسكومين مركا أفرتي قلبني ما يلباتن دقيقة أيون عي قرحة أيال ليه ويا مركا حالة دو مركا هاد ويك عصنت هاي وركو واسكس وضمنا عيان أنقونا وايدين فردنا وحي كله أو صورنا أو قرحة يعني مي سكو سابسن وان ايدين سو أرورينا يا فضلا نلتشوغا هنجد تغنينا لصعدة وحي عصب إنقو mar walba idin keenayna warar xaqiiq ah oo ku saabsan waxa socda marka hadda baaritaanka ayaa socda ciidanka meesha way xireen idda warkan lagu eedeyn doono inay ka dambeyso iyo sida qaraxa uu u dhacay booliska sugeyna insha Allah marka fadlan nala joog ha naga tagin barnaamijkeena waa isku soo noqon doonaa dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool wadankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqeyso dhowr wadan oo caalamka ah ay lacagaha gaarsiinayso Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tagaysaa oo aad booqanaysaa bogooda website-kooda www.safariremit.com. Adigoo ka gali kara laptop kaga, iPad kaga, iyo telefoon kaga gacanta ama mobile ka.